Somaliland ayaa maanta shaacisay 3 kiis oo xanuunka neefmareenka ee coronavirus oo ku soo gudaha Somaliland, taasoo ka dhigaysa wadarta guud ee kiisaska coronavirus ee gudaha Somaliland 3-4 kiis. Tirada soo kabashada corona ee gudaha Somaliland ayaa iyaduna ah 5 qof, halka dhimashadu ay tahay 5 qof. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xirgey, oo ka warbixinayay xaaladii u dambeeyay xanuunka neefmareenka ee coronavirus iyo sidoo kale warbixinta maalinlaha ah ee xanuunkaasi. Maanta waxaynu maraynaa 3-4 xaaladood. Marka nambarka cusub ee xanuunka laga helay waa 3 xaaladood. 3 xaaladood waxay isugu jiraan 2 rag iyo 1 dumar ah. Da'dooduna 3 waxay u dhaxaysaa da'da 30 ilaa 40. Dhammaantoodna waxay ku sugan yihiin gobolka Maroodi Jeex, 2 ka midihi, halka midihina waxa uu ka yimid gobolka Saaxil. Marka aan ka hadalo dhinaca shaybaadhka cusub, shalay waxa shaybaadhka ku soo biiray 306 ayuu shalay marayay. Maanta nambarku waxa uu marayaa 406. Sidaa daraaddeed waxaa ku biiray 12 shaybaad oo la sameeyey, ayaa waxaa ka soo baxay 3 xaaladood oo noqday positive. Marka waxa aynu halkaa ka garanaynaa inay weli ay xaaladdu sii socoto, iyada oo shaybaadhku uu maalmihii u dambeeyey oo dhan uu culays weyni saarnaa oo dhinaca shaybaadhka ahi, iyada oo uu shaqaynayo mishiinkeennii PCR-ku, ayaa waxa aan hadda sidii aan horeba u sheegay aan bilaabaynaa inaan kordhinno shaybaadhka, iyada oo aan filayna inay shaybaadho cusubi ka yimaadaan gobollada, dhammaan gobollada Somaliland, iyadoo shalay ay yimaadeen shaybaadho ee gobollada kala duwana. Maantana aanu qaar filayno magaalada gudaheegana in shaybaadha laga qaado aan filayno. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa qaybo ka mid a culimada oo iyaguna fahmay fariintii ay wasaaraddu waday oo bilaabay inay nidaamiyaan masaajidadii ay mas-uulka ka ahaayeen, qaarkoodna ay salaadihii qaar ay ka joojiyeen, qaarkoodna ay isticmaaleen nidaamka kala fogeynta. Masaajidada iyo culimada wacyigelinta qaatay ee u dhagan nuglaaday fariimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Shicibka ku dhaqan Somaliland ayaa weli haatan u dhagan nugleen awaamirtay soo saarayeen hay-adaha kala duwan ee u xilsaaran arrintan iyo faafitaanka xanuunkani sidii looga hortegi lahaa, iyo sidoo kale waxaana weli haatan ceegaaga suuqyada magaalada Hargeysa kuwaasoo sawaxan badani ka dhex siraaday yahay. Maxamed Somali, Televishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.